ingiriiska ayaa qalbi jab kale oo xoogan kala kulmay finalka euro 2020 kadib markii uu ku guuldareystay rekord ayaa ka soo gaadhay xulka talyaaniga oo koobka qaramada yurub ka dajiyay magaalada roma garoonka wembley ay fadhiyeen in ka badan 60,000 oo taageerayaal ah waxa kale oo barxadiisa iyo daraqyadiisa taagnaa kumanaan qof oo kale oo sugayay in ciyaarta la dhameystiro si ay ugu dabaal degaan haddii uu wadankoodu ku guuleysto koobka balse taasi ma dhicin xulka ingiriiska ayaa u arkaya sanadkan inay tahay sanadka ay kor u qaadi lahaayeen koobka qaramada yurub waanay weligood ku guuleysanin laakiin waxaa niyad jabiyay wiilasha talyaaniga oo rikoord 3-2 ah ku garaacay markii waqtiga caadiga la isku dhaafi waayay barbaraali hala xulka qaranka talyaaniga ayaa markiisii labaad ku guuleystay koobka yuro 2020 waxaana uu gool kulaadiye ku garaacay ingiriiska oo ay taageerayaashiisii 10-naanka kunaha waxba u tari waayeen talyaaniga ayaa ku guuleystay koobka qaramada yuro markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1986 halka ingiriiskuna uu mar kale ku fashilmay inuu qaado koobka qaramada yurub iyadoo koobka keliya ee caalamiga ee uu qaadayna uu yahay koobka adduunka kaasoo ku guuleystay sanadkii 1966 talyaaniga ayaa koobkan hore ugu guuleystay hal mar oo keliya waxaana ay ahayd 2-konton sano ka hor waxaana uu guushan uga mahad celinaya goolhaye Donna Roma laba gool kulaad ka qabtay Jadon Sancho iyo Bukayo Saka halka Marcus Rashford uu birta xaggeeda dambe ka jiray waxay guud ahaan ku guuleysteen 4 koob oo ka adduunka iyo 28 koob oo tartanka Yurub Brazil ayaa ah dalka kaliya ee ka kooban badan talyaaniga haddii talyaaniga koobabka adduunka ay u qaadeen koobkiisii ugu horeeyay waxa uu ku guuleystay sanadkii 1934 kadib markii uu garaacay Austria 1938 waxa ay 4-2 kaga badisay Hungary 1928 waxa ay 3-2 ku garaaceen West Germany sanadkii 2016 waxa ay ku guuleysteen koobka adduunka kadib markii ay ka badiyeen Faransiiska dhanka kale waxa ay ku guuleysteen 2 koob oo European Champion ah kii ugu horeeyay waxa ay ku guuleysteen 1986 markaas ay ka badiyeen Yugoslavia halka 3-10 sanadood kadibna ay xalay ka badiyeen wadanka Ingiriiska dhinaca Ingiriiska Ingiriisku weligii kuma guuleysan koobka European Championship dhanka koobka adduunkana waxa ay qaadeen hal mar oo ka badiyeen xulkii West Germany sanadkii 1966 ciyaartan oo xalay caalami ahayd isla markaasina laga doonayay guud ahaan caalamka idil ayaa waxa uu talyaanigu ugu dabaal degay koobkiisii labaad ee European Championship waxaana uu sidaas ku noqday xulka labaad ee adduunka ugu koobka badan marka laga reebo Brazil dhanka kalena ra'iisul wasaaraha UK iyo xidhiidhka kubadda cagta Ingiriisku waxa ay aanbaareeyeen falal cunsurnimo oo lagula kacay ciyaartoyda kala Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo Bukayo Saka kadib guultaradii xalay xulka Ingiriisku kala kulmeen ciyaarta kama dambaysta ee koobka Yurub talyaaniga ayaa 3-2 rikoord ayaa kaga badiyay Ingiriiska saddex ka mid ah ciyaartoyda Ingiriiska ayaa ku guuldareysay inay dhaliyaan rikoordhayaasha ra'iisul wasaare Boris Johnson waxa uu ku tilmaamay cunsurnimada lagula kacay ciyaartoydan mid walaaceed leh oo laga naxo ciyaartoyda xulka Ingiriiska waxa ay mudan yihiin in loogu yeedho haliyeeyo balse ma aha in cunsurnimo lagu kaco iyadoo la marinayo baraha bulshada ayuu yiri ra'iisul wasaaruhu dhanka kale xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciyaartoyda dhibaatada loo geystay isla markaasina waxay ku baaqeen in tallaabo adag laga qaado dadka suurtagal ay ka tahay inay ka dambeeyaan arrintaasi booliska London waxa ay sheegeen inay baadhayaan falalka cunsurnimada ah ee lagula kacay ciyaartoyda waxa ay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin falalka noocaas ah wardi xasan daahir bulsho tv wardi qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay ila adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus